ilaahay baa mahadis kale. maanta taariikhdu tahay 11-kii bishii 11-aad 2017-ka waxaanu hadda garoonka diyaaradaha Kismaayo Airport waxaanu ka dirnay ninkii dembiga hore ugu soo sameeyey dowlad goboleedka Puntland Cabdiqaadir Usame Axmed waxaana saarnay diyaaradda aad arkaysaan waxaana loo sii qaaday dowlad goboleedka Puntland si loogu qaado sharcigu wuxuu ka qabo dembiyada uu geystay halkaasaanu u nimid sidaasaanu garoonka u nimid una joognaa haddana isagii waa dirnay dowlad goboleedka Puntlandna waxaan leeyahay waa idin soo dirnay ninkii dambiilaha ahaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ilaahay baa qadaray laakiin sababteeda lahaa in lagu guuleystay helitaanka ninkaas iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal oo isaguna kaalin libax ka qaatay helidda ninkaas ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaguna habeen iyo maalinba u socday si loo heli lahaa ninkaa isaga guddoomiyaha degmada Kismaayo oo isaguna hurdadii ka caagay intii ninkaa uusan gacanta ku soo dhacin waxaa la aanumalay inay hurda ugu horreysay isaguna kaalin libax buu ka qaatay aad iyo aad baad u mahadsantihi waxaan leeahay shaqo wanaagsan khayr baan idin rajaynaa saaxiibadii reer Puntland ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa cid kastoo edab darro samaysay inaysan ku dhex dhuuman karin dowlad goboleedka Jubbaland waa mahadsantihi